halka lagu soo gabagabeeyo shir jira ay isugu wada jir u qabanayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi sidoo kale hoggaamiyaha maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Qaatumo waxaana shirkan looga hadlay socdaalka hoggaamiyaha maamulka kumeelgaarka ee SSC Qaatumo oo ku soo gaaray magaalada Muqdisho iyo wada hadal maalmihii u dambeeyay ay la lahayd qaar ka mid ah madaxda qaranka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda magaalada Muqdisho shirka jaraa'id ayaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu ku faahfaahiyay qodobo muhiim u ah maamulka Qaatumo State iyadoona shirkan lagu sheegay in maamulkaasi loo aqoonsaday maamulka kumeelgaar ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa halkan waxa uu ka akhriyay qodobada nuxurka ka soo baxay wada hadalladii madaxda qaranka u la yeeshay hoggaamiyaha maamulka Qaatumo waxaa la isla qaatay koow xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa go'aannadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii laascaanood ka soo saareen 6 bishii Febraayo 2023 iyadoona soo dhaweynaysa isla markaana la shaqeynaysa maamulka kumeelgaarka ee dadka deegaankaasi ay dhisteen labo حكومة الفدرال وحي مركز تكو باقيسة قعنا كجي سنيسة دادال كستو نبضي حسلوني كسو دبالي ديغان داس ايادا وحي خلاف جرينا لو حلينا يوض حضل يوض حاجود وحينا مامل كأس السي خاتم كوبو قادين ايسا سيدا يديار كويهين حبت جوجين تا ايا نبض قوضا نولاشا صدح دولة الفدرال كصوماليا وحي او باقيسة صومالي لان إمام الكيس السي خاتم حب جوجين إيه إني سي دايان محابيس تاي كالهايان وحين حكومة الفدرال كاديارو تاين إيه فوضيسو أو لها رماس الحريرة أفر حكومة الفدرال كو يدو كدو ليس مسؤولية دايدا وحي سيد دك دقا وهو القليسة دبنا أصو نول دبو صو نولين تا إيه تاين تا أدي قيدة برشو أدي قيدة برشدة سيدا وحبرشدة عافماتك بيها إيه قودهان أرماها بنا هذا من بدا قضب كشنادة قدم بيئة حكومة فدرالة الصومالية وحيو باقي ساهي هذا دولة بلشدة الصومالية هي باشا عالمك إن قرقار بنا آدم نمو ودق دقا للاقى روح ديقا نداس هقاميها مامولك إس إسي قاتمة عبد القادر أحمد فرنية أيا وحا أو شرحات كبحي وهذا اللضا أي مقالة مقدشة كلية شين madaxda qaranka isagoona sheegay isagoon uga mahadceliyay dawladda federaalka Soomaaliya aqoonsiga kumeelgaarka ee SSC maamulkaasi safarkayagaas waxaa safar shaqsan sheegay waxaanu ku nimid caasimada aan ka helay dawladda federaalka Soomaaliya wada hadal dheer oo uu ka waramay saaxiibkay wasiir Fiqi kadib go'aamadii ka soo baxay waxay ahaayeen kuwa uu inoo akhriyay waalkay runtii waa go'aamo wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo ay ku jirto danta qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo danta deegaanada SSC gaar ahaan wada hadalladaas waxay ku soo qayodeen dawladda federaalka ee Soomaaliya inay aqoonsato maamulka kumeelgaarka ah ee laga dhisay deegaanada SSC ee aan hoggaaminayo mar kale dawladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqayaa qiimeynta iyo dowrka ay siiyeen maamulka ay dadka shacabka ay soo dhisteen ay garoodan ka ahaayeen isimada dhaqanka ee deegaanada SSC waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka sheego waxaa iman doona magaalada Lascaanood si dhaqsa u iman doona wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu hoggaamin doono wasiirka arrimaha gudaha mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirro kale oo fara badan waxaanu u diyaarin doonaa wafdiga ka soconaya xukuumadda federaalka soo dhaweyn u qalanta oo u dhiganta qiimaha dawladda federaalka ay u hayaan dadkaasi mar kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dawladda federaalka xukuumadda dan qaran iyo wasiiradii xukuumadda dan qaran oo si dhowna ugala shaqeeyay arrimahan u nimid waxaan si gaar u xusayaa saaxiibkay oo dhinacayga taagan mudane Axmed Macalin Fiqi oo dowr weyn ku lahaa wada hadalladii soconayay iyo natiijada soo baxdayba Cismaan Maxamed Aadan warbaahinta qaranka Muqdisho.